baradii wisubadashay scamdiafaeboor itaibaro dambe iyo mdiaga gambamaynashaqaeea taliyaha qaybta booliiska gobolka banaadir macalin mahdi oo ka hadlay munaasabad ka dhacday muqdisho ayaa ku dhiiraday in uu sumo dilo saxaafadda madaxa bannaan kadib markii uu ku tilmaamay warbaahintu inay tahay isbaaro dadban isagoo u muuqday mid caraysan ayuu taliyuhu ku eedeeyey warbaahinta inay la wareegeen howlihii garsoorka iyo hay-adaha amniga taas oo walaac ku abuurtay saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasho dalka erayada uu adeegsaday macallin mahdi oo laga dheehan karay nacayb aad u weyn ayaa u muuqday mid uu ku diidan yahay in saxaafaddu ay u qareemaan dhibta bulshadu tirsanayso dadka reer muqdisho ee caasimadda ku nool iyo warbaahinta qaybo ka mid aba in shaqyooyinkii garsoorka iyo buliiska ay siday rabaan u dhigeen gafka taliyaha ayaa qubro dhanka warbaahinta waxay ku sheegeen in loo fasiran karo colaad la doonaya in laga dhex abuuro warbaahinta madaxa bannaan iyo dowladda federaalka sibay yidhaahdeen loo xagaldaaciyo dagaalka uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud kula jiro ururka al-shabaab waxay sheegeen in xilligan la iska hor keeno warbaahinta iyo dowladda madaxweyne xasan sheekh inay fursad u noqon karto ururka al-shabaab isla markaana ay caqabad ku noqon karto dagaalka lagula jiro musuqmaasuqa maadaama warbaahinta ay awood siisay bulshada soomaaliyeed inay la socdaan maxkamadaynta kiisaskii ugu dambeeyey ee la xiriiray musuq maasuqa khuburadan ayaa sidoo kale shaaciyey in warbaahinta oo ka duulaysa baaqa madaxweyne xasan sheekh ay wariyaal u direen furimaha dagaalka si ay u garab istaagaan dadaalka madaxweynaha isla markaana ay bulshada ula wadaagaan guulaha ciidanka xoogga dalka iyadoona ay xusid mudan tahay in wariyaasha qaarkood ay soo gaareen waxyeello kala duwan cabdi ismaaciil waa wariyaha shabeella uga hawlgalo gobollada dhexe waxa uu ku dhaawacmay qaraxii la rabay in lagu qaarajiyo madaxweynaha galmudug iyo mas-uuliyiintii kale si kastaba taliya macalin mahdi ayaa u muuqday in uu diiddan yahay in warbaahintu ay cod u noqoto kuwa aan codka lahayn ee habeen iyo maalinba la ilmaynaya boobka lagu haya hantidooda waa markii ugu horraysay ee uu taliya haya xil sare meel fagaara ah la soo istaago hadalkan oo kale amaba uu bannaysta jaa'ifaynta saxaafadda taas oo walaaca ku sii badinaysa warbaahinta soomaaliyeed ee awalba filashooyinkoodoo dhammi ay ahaayeen amnidarro محمود صوفي سناشابي على في مقدشه. كدوروا حرمة دبي اللها unlimited كاديه كدميه حوار سري يقيم الجبان. كصوب بشان تومان دولار او كيليا او هل unlimited data internet يقو هذا الان كادمانين مدبلها. وغيشو بي إيه دهاب core number كحيديك هل ever هل فرجيز.